mahadoo dhan subxaana wa tacaala ilaahayna wuxuu mahad leeyahay in aan maanta aan soo booqanay kaabana aysal oo sheekh maxamed idriis axmed xafidahu llah waracaa uu inoo yimid. waxaan filayaa rag badan oo idin ka mida facebooka ayay kala socdaan sheekha oo meelo badan markuu meesha u marayo waxaan leeyahay marar badan sidaasuu idiin dhaadhaafay meelahaas, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala maanta fursad buu keenay in walaaladiisa uu soo booqdo oo maaragtay uu muxaadarana aynu galnay insha allah. muxaadarada walaalayaal maanta aan u ballansanahay waxa weeyaan mahamiyadda salaada subax iyo fadligeega. muxaadaradaas ay insha allah sheekaynu inoo jeedin doona hadduu ilaahay yidhaahdo. ilaahayna waxaan ka barinayaa subxaana wa tacaala inuu isagana xaqa waafajiyo, inuu ilaahay subxaana wa tacaala inagana inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. ilahay waxaan ka barinayaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii maqla ee intiisa fiicanna ka raaca. ilahayna waxaan ka barinayaa subxaana wa tacaala inuu inagu wada anfaro. intaa wixii ka dambeeya walaalayaal waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha falyatafadal mashkuuran. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى حقبرينا كلا كان إنه كان يقول بركيسا. إلهي سبحانه وتعالى نحرستي سكسو دجيو وحان إلهي سبحانه وتعالى كبري عربي قلبي ونقصو كلمة حقه. إلهينا سبحانه وتعالى قلبي دقينا وفرون نقرنا دقو هذا دقيسته كيسا ونكسنا الراعة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. إلهي سبحانه وتعالى وحان كبرينا إنه نقدقو هو إلهي سبحانه وتعالى طاعديسا. إلهي سبحانه وتعالى هو استعماله. إلهينا سبحانه وتعالى هو نوافجيه. الله سبحانه وتعالى الداعديس. ولا ليال كلمة دا سيدا ولا لكي شيخ عبد الرزاق أو شيخي عوينا حصوصنا فضلك يوناك يبركض إلى هاي إلى لنتا صلاة صبح إلى لنتا صلاة صبح. أولا صلاتها أردن إلى لنتو ذا diinta waxay u tahay lafdhabar, waxay u tahay asaas, waxay u tahay tiir, waxay u tahay qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo dhan inuu ilaahay ku xifdiyo. maxaa dhacay? salaadu waxa weeye tiirka ay ku taagan tahay diintu wey, oo lafdhabarta u ah, udubdhexaadka u ah. siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa adulluka, xadiiska mucaad radia allahu canhu, xadiiskii saxaabigii jaliilka ahaa ee mucaad ibnu jabal radia allahu canhu nabiga alayh slat slam ka wariyey markii uu su-aalaha weydiiyey maxaa ugu wanaagsan oo janno aan ku geli karaa rasuulkii allahu naarna kaga badbaadi karaa, ayaa waxaa ka mid ahaa alaa ukhbiruka bira'si اlamri wa camuudihi wa dirwatu sinaamihi, miyaanan kuu sheegahayn arrinkan ad weydisa asalkiisa. arrinkan islaamka diinta asalkeeda waxa weeye islaamka iyo shahaadada iyo tawxiidka wey. waxaa lafdhabarna u ah oo dhexaad u ah, tiirka ay ku taagan tahay, camuudka ay ku taagan tahay. tiirka camuudka masaajidka ama dhismuhu waxa uu ku taagan yaha la yidhaha. camuudka ay ku taagan tahay diintuna waa salaada, waa camuuduhu salaa. sidaasuu uga dhigay nabigu alayh slat slaam tiirka diintu ku taagan tahay. macnuhuna waxa weeye haddii tiirkaasu aanu adkayn oo taagnayn oo xoog badnayn, gurigu waa dumaya, diintuna saas oo kale waa dumaysa, diintiisina qofka waa dumaysa. marka ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah ayuu wax badan ku celceliyey alla subxaanahu wa tacaala salaada iyo fadligeeda, iyo inay tahay wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa amray ugu horreeyay tawxiidka kadib. tawxiid kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada markuu la hadlaayey waxa uu amrayay waxay ahayd in ilaahay la caabudo, salaadana la og. nebi walbana ilaahay subxana wa tacaala uu amray. markii uu ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay nebi muuse calayhi salaam oo
yani tuur sayna buurta tuur uu kula hadlay alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi inanii ana allahu laa ilaha ila ana facbudnii hadalka u horeeya oo loo sheeg kaasu ahaa ilahay u waxyooy inanii ana allahu laa ilaha ila ana facbudnii anigay caabud wa aqimi الصalaata lidikri salaadana og nabiy llahi ciisa hooyadiisoo handulka ku sida oo markaa soo dhashay calayhi salaam maryama markay reerkeeda u timi qaalu yaa maryamu ya maxay yahay waxaan aada wadataa ilmahaad wadataa waxba laguguma ogeyn ma kana abuki imra'a saw-in wama kanat umuki bagiya fa ashaarat ilayhi isagii bay tiri la hadlo anigu hadal ma jiro afka iyada waa laga xiray ya adigu waxaa la yihi sow ma cabsanaysid sow ma baqaysid in lagu yiraahdo war waa cunug xaaraanay keentay wacal bay wadataa kanay wadataa in lagu yirahdo sooma waad sinaysatay oo iftiraagaas reer bani israa'iil kugu yiraahdaan yahuudi adigu ha hadlin bali annaga kaa jawaabeyn haddaad ka cabsanayso dadkan shibde inii nadartu liraxmani sawman falan ukalima alyawma insiya waxaana ahayd xarajkii markii gabadhaas mu'minada ah ee ilaahay subxaana wa tacaala u dhow waa sida ilaahay addoomihiisa caabuda ee ilaahay u cibaadaysta ee ilaahay ku xiran ilaahay wuxuuna tusayaa sida uu u difaaco alle subxaanahu wa tacaala oo sidii nabiy llahi ibrahim ilaahay u difaacay ya qaaluu bnuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim dab ushida taalla a bay yihaahdeen oo ku tuura ya faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum lasfaliin buu yihi ilahay subaa iyagii baan arrintooda hoos marinay isagiina ka badbaadinay ilahayna aayadda kalena wuxuu yihi waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum laksariin iyagaa kuwa khasaaray hoogi ah isagana naarta oo ka bada qulnaa ya naaru kuni bardan wasalaama cala ibrahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum laksariin qofka ilaahay ku xiran wax walba wuu helay guul walba wuu helay qofkii ilaahay ka go-ay xiriirkiisu ka go-ay oo xarigiisu ka go-ayna oo salaada ugu weyne xarigii uu ka go-ayna waxuu helay ma jiraan wax kasta duwan waxba ma helin qofkaas qofkii ilaahay helayna oo ilaahay ku xirmayna waxba ma waayin wuxuu waaye ma jiraan marka ilaahay subxaana wa tacaala nabiy llahi ciisa markay maryama la timi waxaa lagu yihi adiga iska aamus fa ashaarat ilayh qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya isagii baa hadlay marka waa khudbaye weliba hadalka kelimad maaha soo dhacday iyo waxbay sixirtay iyo indhahay wa maya khudbad dhan uma jeediyey ba cunug yara hadda oo hadda soo dhashay waa khudbad buu qabsay ya ma child so hadda soo dhashay ya faashaarat ilayhi qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya qala inii cabd llah aataniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii bالصalaati wالzakaati ma dumtu xaya وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا سواء هذا نور كجرا شيء لا إله وحي فريق صلاة فريق هي كذا أي إلهي سبحانه وتعالى يترضى ويقصد نبي الله ibrahim calayhi salaam abulambiyaa markuu soo hijrooday aruurtiisa u dejiyey maka oo meel cidla ah wuxuu u dejiyey inay halkaas ilahay ku cibaadaystaan oo beytkii ilaahay subxaanahu wa tacaala ah meesha ilaahay u tilmaamay oo beytkii ilaahay ah inay ku cibaadaystaan ilaahayna wuxuu weydiistay inuu ilaahay ka dhigo isaga iyo duriyadiisaba wax kale mudaysan kuwa salaada ooga inuu ilahay ka dhigo
قال رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. كأنما نرشد الرب يتعي وحكى لنا سميش الصلاة دينا يوغان مهمة وين وصلاة القدرة تتقار كيسن هذا صلاة يبان بملك وجين حكى له مركب نروح وهري نروش سوا بدمات سووا نوش محوق نولي وقاعدين لازم إن صلاة أنا راهين محوق نولي شو كل تاش كافي أنا الله حيوان كاس ولا مدي بقتي ولا مدي ميت ولا مدي ما غلط حيوان كي ميت كي ما كفي عن صح حيوان كوا ولا قشاوة ولا عنا يلبس كيسالو وين تفاعة ها يسهل كيسان لما عنا إلهنا سبحانه وتعالى كتيس قيمه وما فرديو اسمه معابدي مركا إلهي سبحانه وتعالى يحل يقيم الصلاة مدين شقيان وهول كلا سوق فتانا ودون كلا صوص كذب من إلهي وحكبري الرب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل الدعاء صلاة دي يدو ساسة هو إلهي سبحانه وتعالى أضومه ساء أمري قرآن كل عليي أيها هدنا شنت الصلاة إلهي سبحانه وتعالى نبينا عليه الصلاة والسلام يوم مديس إلهي كوة كبير هبينك ليلة الإسراء والمعراج هبينك النبي عليه الصلاة والسلام الغسل الفرضية 5 صلوات في اليوم والليلة هبينك يوم مالنتي 24 hours قبل لا تنسى ساعة 5 صلاة صلاة الصبح ظهر عصر مغرب عشاء شنت صلاة بلقوة كبير وهو فضل بدن وسجار إلهي سبحانه وتعالى وحصي صلاة الصبح إلهي سبحانه وتعالى سجار أو حصيها في القرآن الكريم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا صلاة دوق بالي هري كوري كان ضبابا إيها بيك طيب كم ذا إياه صلاة صباح فجر سجارة مركية الله يص وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا تشهده الملائكة صلاة ملائكة الصح حضرت مرخاتك طيب كقفك مؤمنك صلاة الصباح جماعة هذا صح حاضر وحلقوا المياه ملائكتي ولا بلانسي isku mid miyaa qof waa beriistay oo maalintiisi ku bilowday malaa'igtii inuu la soo kulmo xataa isagoo haddaanu arkayn iyagaa arkaya iyagaa la kulmaya nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi yatacaaqabu fikum malaa'ikatun billayli walaa malaa'ikatun binnahaar waxayna isbedelaan salaada subax iyo salaada casr masaajid halkaasay ribood ku kala qaataan riboodkana ku qadimaan ilaahay markay agtiisa tagaan ayuu ilaahay weydiinaya addoommadayda xagga ka soo tagteen waxay leeyihiin ataynaahum wahum yusalluun taraknaahum wahum yusalluun annagu iyagoo tukanayaan u nimi casarkii shalay saakana iyagoo tukanaya ayaan ka soo kacay saakana iyagoo masaajidkii joogan ka soo kacay qofka aan joogin markaa de waxa weeye waa absent waa ghaib waxba looma qorin kaas xuduur ma leh marka waa salaad si gaar ah ilaahay subxaanahu watacaala uu u xusay malaa'igtiisu inay xaadirto markhaatina ka tahay nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay inay tahay salaada lagu kala bixiyo qofka iimaankiisu inuu dhab yahay iyo iimaankiisu inuu daciif yahay ama iimaankiisu u baaba'ay oo munaafiqnimadii xaggeedii uu sii rarmayo waxaa lagu kala bixiyaa salaada subax baa lagu kala saaraa oo nabiga alay sala slam wuxuu yihi athqalu الصalaati calى lmunaafiqiin salaat lcishaai wa salaat subx salaada cishe iyo salaada subax waxa weeye maxay ta lagu kala saaro qofka iimaankiisu xeerka uu taagan yahay maxaa dhacay munaafiqiinta way ku culus tahay athqalu salaati
iyadoo asal ahaanba ay salaadaha jamaacadu ku culus yihiin iyo salaaduhuba. ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, iyagoo caajis oo lugajiiday kacaan. yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, iyadoo saas ahba haddana salaada subax tahay tan ugu sii culus. markaa qofkii haddii aanu salaadii subax ilaalin jamaacadeeda, waxaa gelaya cudurkaasa ayaa taabanaya oo soo gelaya. waxaa kaleeto oo nabiga calayh isalaatu salaam uu ku tilmaamay inay qofka haddii uu 5 waqti jamaacada ilaaliyo oo imaamka la tukado, oo salaada subax ay ka mid tahay waxyaalaha munaafiqnimada banaanka ka dhigaya waay qofkaas. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinayaa shahaado, waxaa la siinayaa certificate. soo hadda jaamacadda markaa kasoo baxdo waxaa oranaya ninkaasu shahaadadaasaa la siiyey, waa jaamacadaasu complete gareeyay oo dhameeyey, soo maaha. waxaa la siiyaa shahaado. wuxuu nabigu alayh salatu salaam qofkii 40 maalmood salaada la tukada imaamka jamaacada ku tukada ilaaliya 40 cisho, oo takbiirada koowaad soo gaara, takbira alula, yudriku atakbirat alula. takbiirada waxa way imaamku markuu allahu akbar ilaa salaada xirto aad la xirato, qofki soo gaara kutibat lahu bara'atan, 2 bara'a, bara'at min ashirki wa bara'at min annifaq. ilaahi subxaana watacaala wuxuu qoraa shahaado in shirki horta uu ka fogay, qofkaasu munaafiqnimana banaanka ka yahay. maxaa ka weyn in ilaahi subxaanahu watacaala munaafiqnimo banaanka ka dhigo oo qofkaas munaafiqnimo aanay soo gelin haba yaraatee. waxaa kaleeto oo kamid a walaalayaal khayrkeeda iyo barakadeeda, nuurka qofka addoonka ah adduun iyo aakhira wuu usiyaadi. ilaahay nuur buu ku si. nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi bashir ilmashaa'iina fi اظulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. bashir ugu bishaaray dadka mugdiga socda, masaajida u socda mugdiga, waktiga mugdiga socodkooda badan yahay, way sii socdaan soo socda, sii socdaan soo socda, cishii sii maqribkii sii socdaa soo socda, cishii sii socda soo socda, fajarkii sii socda soo waqtiga dhul mugdiga waqtiyadaas way. bashir ilmashaa'iina fi الظulami, waqtiga mugdiga ila almasaajidi binnuur attaami yowma alqiyama. aljaza min jinsi alcamal ayuha alakhwa. ilaahay subxana wa tacala qofka wuxuu ugu abaalgudaa wixii wanaag uu sameynayay wax lamida camalkeeda. maadaama uu mugdi socday, iftiin buu ilaahay subxana wa tacala siiyay. mugdi buu ilaahay dartiis u socday, oo marmarka qaarkood qabow ah, oo marmarka qaarkood baraf ah, ya marmarka qaarkood waktiga hordada ugu macaaneyd ah, ya 10 saac 9 saac marka sida dadku u yaqaan, ama 3 4 subaxnimo fajarka ya ka hor. markaas ayuu firaashkiisii kulaylka ahaa iyo maaragtay sariirtiisii macaaneyd, hurdadiisii macaaneyd ayuu kasoo boodi. maxaa dhahay wax ka macaan buu rabaa, wax ka macaan uu dhadhamiyey, ya taasoo ah inuu ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa u dhamaystiro. o ilaahay marka nuur buu siinaya, nuur taam ah oo dhamaystiran. waana nuurku jannada ugu geli lahaa, waa nuurku qiyaamaha iftiinsan lahaa, waa nuurkii qabriga u iftiimin lahaa, waa nuurkii naar jahanam uu kaga dulgudbi lahaa siraadka yowma alqiyaama. ilaa ay tiraahdo mu'miniinta dee nuurkoodu badan yahay oo xoog weyn yahay, ay naartu tiraahdo war nuurkaagii baan dabki iga damiyey idhaaf mu'miyo iga gudub. qaarna maalintay ku daadanayaan dadka qaarkiis ay ku hoobanayaan walciyaadu billah. waxaa kamid a walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisa yowma alqiyaama. dadka u nasiibka badan siduu nabigu alayh salaatu wasalaam u sheegay waxa waaye dadka ilaaliya salaada casarka iyo subaxa ilaaliya, jumcada ilaaliya. isagoo nabigu alayh salatu salaam habeen la fadhiya asxaabtiisa, dayaxu 15 yahay, bedr yahay,
ayuu yihi rabbigiin waad arki doontaan qiyaamaha sida hadda aada u aragtaan dayaxaas oon caadi idinka saarnayn ya ayaad u arki doontaan bimacnaa aragti lamida aragtidaas sida hadda aan caadi idinka saarnayn ya tashbiiha ku shabahaya sida hadda wax u aragtaan baad u arkaysaan imaa dayax inuu ilahay ku shabahayo marka haddii aada awoodaan inaydinaan ka gaabin salaad qoraxdu intaanay dhicin iyo intaanay soo bixin labadaas salaadood inaad ilaaliso haddaad awoodi karto samay si aad u hesho aragtaas ilahay subxana wa taala fain istatactum anlaa tuglabu salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla gurubiha ilahayna si gaara buu qur-aanka ugu xusay labadaas salaadood salaada casr iyo salaada subax xaafiduu calى salawaati wالsalaati اlwusطى واذkr rabka fi nafsika tضرعا وkيfة waduna الجهr min الqwl bاlغduw واlآصاl bاlغduw واlآصاl subax iyo galab ilahay xus si gaar ah buu ilahay subxaanaه wataعala labadaa waqti u xusayaa marka waana waqti ay ku aadan tahay labadaas salaadood waana waqtiga la akristo kadib la adkaara subaxdii oo shaqadeedu ay u taalla qofka mu'minka ah iyo adkaarta habeenkii bacd alcasr baad akrisanaysaa adkaarta habeenkii haddaad akrisatana habeenkaas oo dhan buu ilaahay kugu xifdin belo iyo shar iyo sixir iyo il iyo jinni ya insi dhibkiis oo dhan ilahay subxana wa tacaala kaa sabata bixin oo ilaahay kaa badbaadin oo waxay ku tahay insurance ya dadku hadda waxa ay maaragtay walaalayaal dhibaatooyin badan uga cawdaan sababaha u weyn waxaa kamid a hubkii ilaahay siiyey iyo daawadii rabbi subxaanahu watacaala u qoray inay qaataan subaxdii bay qaadanayn iyo galabtii mar qofku haddaanu daawadii qaadin xanuunsan sooma xanuunsan waa daruur qof la yidhaha daawadaas qaado subaxdii 3 xabo galabtiina 3 xabo qaado dhakhtarku saas ku oranaya miskiinka ah bani aadamka isagoo aqoontiisa gelaya ya muxuu ku leeyahy markaad adigoo xanuunsan cabaad kaa baxay u tagto wuxuu ku leeyahay daawadaas 3 xabo subaxdii qaado duhurkiina 3 xabo qaado galabtiina waxaad qaadataa intaas haddaadan qaadan intaad soo qaado kadib meel iskaga turto bal ka war hadhow ma cid baad eedi kartaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy wadkur rabaka fi nafsika تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين هنو غافل واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا khasaaro way kaas ha raacinku banaan kugu yeeri ee halka naftaada ku sabirsi dadku bacdi subaxii iyo maba sabri karaan qaarna waa hurdaan in badan waxa waaye haddii xataa salaadii tukadaan markii mushrig allahu akbarta un baaba waxay ku tahay culays allahu akbar furdug ya goor u masaajid ka baxay iyo goor u orday mataqaan xaggee u socota banaanku istaagi ama xaggu istaagi ama frashku isku duuduub war waan frashkan ka ordaysa maxaa waa badan yahay intaad jiifi doonto qabri baaba berri adoo duuduuban lagu geyn oo aad muddo dheer fadhin doontaa jiifi doonta hurdi doontaa ya dadkii waxay oran jireen war hurdo dheer qabrigay kaaga dambaysaaye shaqayso hadda marka fadligeeda waxaa kamid a walaalayaal inaad ku nooleyso salaada subax waxay leedahay barako risiqa inuu ilaahay ku waasiciyo risiqa inuu ilaahay ku waasiciyo maxaa dhacay arsaaqada ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa aroortii uu qaybiya ay soo degtaa arsaaqatu ya oo xaasaskiisi qof kamid o uu arkay nabigu alayh sala salaam hurda wuxuu yihi muxuu yahy waqtigaan aad seexanaysa waqtiga arsaaqda ilahay la qaybinayo wey ad hurdaa oo waxa ma haysto jeebka waa imaran yahay oo xoola ma hayo lacag ma hayo adiga urida waqtiga arsaaqda la qaybinayo waxaa soo kacaysaa barqadii oo lagu kala baxay nabigana alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi
burika liummatii fi bukuriha ummadayda waxa ilaahay u barakeynayaa jarmaadada oo hadda gaaladii baa nagala wareegtay qaadatay 5 o'clock 4 o'clock wadooyinkii basaariyihiin sii socdaan shaqooyin masaanic iyo warshado iyo adduun iyo xafiisyo iyo bay kusii socdaan ya shanta subax in badan muslimiintiina waa taagayiin waa hurda ya barqadii 4 saac qoranaya 3 saac horma lagu kala tegi adduun lagu kala bax dhulka muslimiintana marar meelo badan waxaad arkaysaa maba la shaqeeyo ilaa 4 saac 3 saac ka hor ya wax soconaya maba arkaysa magaalooyinkeena kamid a Soomaaliya ayaan maaragtay salaad subax markaan tukanay saacid ka soo baxay banaanka soo maray balna keenan meelahaas aan aadnay oo soo dhulka xoogaa markuu iftiima soo marnay soo wax jidka soconay iyo wax maray la baabuur wala lug wala wax soconaya waxaan war dadkii aaw dadkii mee magaalada joog dee sheekh waa arooriyo waa la hurdaad waxaan gaalada dhulkaas markaan joogno aroortii salaada subax markaan u soconno wadooyinka waa buuxaan kama mari karno 5 subaxnimo maxaa tahay urdadan war ma shaqaysanay war ma shaqaysanay ya shaqada duusaasa dhagay mid aakhirana saana lagay xagee marka wax laga keen adduunka lagu gaajaysan yahay aakhirana marka lagu gaajaysan labadii faqiir baa lagu yahay faqiir fi dunya faqiir fi al-aakhirah وهذا غير معقول ما يحصلونها ما نبينا عليه الصلاة والسلام يقول بورك لأمتي في بكورها ومضى إذا جرمادة لو بركة يعني جرمادة أي رزق كذا كجرا أو خير كذا كجرا بركة كذا كجرا هاي جرمادة كي ورشد هذه كي بضع هذه كي بيرت هذه صلاة الصبح مركز كذا دقائق رزق إلهي طلب صلاة مركز تصعو جمعة مركز تصعو رزق إلهي طلب فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون نيكا صحابي قال حديث كاوري صخر الغامدي بالغيران رضي الله عنه حديث قال البركة بورك لأمتي في بكورها بو النبي عليه الصلاة والسلام نبي أن كما قال عليه الصلاة والسلام مركا وحوها نينكا نعصدا marka ninkaas salaada subax markuu tukado ayuu badaacadiisa iyo tijaaradiisa iyo suuqa u diri jiray ya salaada subax markuu tukado waagii hore Soomaaliya anigu waxaan soo gaaray arki jiray odayaasha dukaamada meelaha salaada subax kadib baa la furi jiray markuu salaada subax masaajid ka soo baxo tuulada ama magaalada meesha uu joogo ya foox yar buu shidan wuxuu kale haysan waa nashiidsan yahay waa waxaway indhihiisu way furan yihiin fayx weeye koobkiisa qaxwada buu ku dhiftay dadka maraya xataa qaxwo siin shaah buu siin timir buu siin waxbuu siin ya isagana dukaankii buu furi xagu waxbuu shidi waxbuu kala waxayn adduunku waa la socdaa ya waagaas anigu aan joogay aan dhashay waqtigaas aan sharayay warshad baa ku olay magaalada aan ku dhashay warshadaas dadku waxa arkaya aroortii iyagoo soo rufsi socda annagana dugsi dadkana shaqo kuwa xaga badda kuwa xoolo kuwa waa la kala socdaa kaana ma sida hadda ay dadkan u nool yihiin oo kale to annaga waagaas yaani hadda waxaad arkaysaa meelaha qaarkood waa la hurdaa 2 saac 3 saac meelaha la soo furaya oo qorma maalintiiba nus baa tagay haddana 6 saac inta la gaarin baa la xirayaa duhur inta la gaarin hay-aduhu inta la gaarin haddii la xiro waa la tegayaa galabta xoogaa yar la furaya 1 saac kala la furaya waa haddana waa la baxaya oo goorma la shaqeyn marka adduunyada saasaa laga yahay laga noqday aakhiradiina saasaa lagu daray ninkaas marka saxaabiga aroortii markuu xoolihiisa diro ومال بطيء باليري وحوله سوي بطين يا كثر ماله وأثرى حوله سنوي بطين هذا بنوضة غني بنوضي هذا النبي عليه الصلاة والسلام بركة وقتاس بقول المامي النبي عليه الصلاة والسلام بركة ولا ريال تاسنا وحيل هذا هاي بركة وحكم إذا فضل جاس ونحسن قفك صلاة الصبح جماعة كنت كذا
wuxuu ku jiraa ilaahay subxaanahu watacaala amaanadiisu iyo dimadiisa iyo securitygiisa iyo insurance ayuu ku jira. insurancegaasuu galay subaxdii naftiisa geliyay ya wax kusoo xadgudbi kara marka male maalintaas oo dhan insurancegaasuu ku jira. ya insuransiga ugu wanaagsan waa ilaahay subxaana wataala insurancegiisina ku jirto. hadda insurance raadinayaan waxay na weydiiyaan caymis ya caymisaa naftiina laga qabtay sheekho caymis ma geli war caymiska ilaahay horta gal caymiska ilaahay markaa gasho kan bani aadamka ilaahay baaba kaa kaafin ya gaarigii caymis ma geliyaa nafteydii caymis ma geliyaa cunugii caymis ma geliyaa caafimaadkii caymis ma geliyaa isbitaalkii caymis ma geliyaa telefoonkii caymis ma geliyaa bahalkan caymis ma geliyaa kan caymis ma geliya war bal horta caymis naftaada geli oo caymiska ilaahay geli ya man salla subxa fahuwa fi dimat illah uley yuu ilaahay subxaanahu watacaala ballantiisi iyo dimadiisii uyan idinka waayey idinka waayey waxaa kamid a nabiga alayh salatu salaam tilmaamay qofka mu'minkaa salaada subax marka uu tukado oo ka hor hataa istikfaarsado oo goor fiican saa usoo kacon sid yahay oo shaydaankii uu maaragtay xagga ku tuuro shaydaankii uu ka adkaaday nashiid isagoo oo naftiisu furanta oo energy hay oo daaqad hay oo xoog hay oo nashiid ah ayuu soo kacaya fa asbaxa nashiitan tayiba nafs ayuu leeyahy nabigu alay sala slam haddii kaleto u saaco shaydaanku dhagaha kaga qaato soo maaha asbaxa khabiitha nafs kaslaan lazy isagoo soo kacaya dhaqaaqi kale culays u saaran yahay oo meel ku socday meel ka socdaan gaay shaqa adduunna ma qabsan karo shaqa aakhirana ma qabsan ya war aroortii ay kusoo asbixin muxuu yahay waxaa igu soo asbaxday ya waray hadda aroortii la hadashada xagee iga soo asbaxday adig maadna sugtay inta waagu beryayo oo maalintu imanayso oo yani maay war waqtiga nashaadka iyo xooga iyo shaqada hadaad wax qorayso hadaad caqliga ka fikirayso haddaad wax akrisanayso haddaad qur-aan xifdinayso haddaad shaqo qabsanayso haddaad baaxush samaynayso haddaad xisaabaad iyo wax qorayso haddaad wax alifayso waqtigaa adduunka oo maaragtay nashaadka oo cusub yahay oo wujada soo seexatay oo aad laakiin aayaddii waa la bedelay dadkii waxa weeye habeenkii bay daahayaan waqti dheer daahayaan subaxdiina qofka ku saaxanay yaa khasaarada keenaysa yaa khasaarada keenay wajacalna allayla libaasan wajacalna annahaara macaashan ila ilaahi subxaana wataala macaashkiina waa maalintii ya wajacalna allayla wannahaara aayatayni فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لماذا؟ لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا قال ريال إلهي سبحانه وتعالى هاي بركيو waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmaya in ugu dadaalo salaada in la xifdiyo caruurta la baro nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waalidiinta faray inay carruurtooda 7 jir markay yihiin ay salaada baraan salaada subax baana kamid ah badanaaba waalidiin waxaa jira ku dadaalaa waqtiyada kale inay carruur salaad kaxayaan cishaa geeyaan casar geeyaan duhur geeyaan maqrib geeyaan laakiin salaada subax kaana ma aynan ku jirin baad moodaa meelaha qaarkood ama dadka qaarkiis ana xisaabta ugu jirin cunugooda iska daynaya iska seexay aad uga tegayaan aabaha keligiisa iska tegaya maya wiilasha waa inuu jafaa mar hadduu toba gaaray waa ka jaf waa in sariirta laga soo jafaa hooyadu waa inay kacdaa oo cunuga kicisaa oo u diyaarisaa aabihiis inuu ka harin hadduu masaajidka aado odagii masaajidka aadayo cunuguna inuu raaca maxaa dhahay waa la barayaa muru awlaadakum bisalaati li7 jamaacadii baa la baraya salaadii baa la baraya masaajid baa la geynaya waa inuu ogaadaa salaada fajar in laga rabo oo imanayso waqti dhow waajib ku noqonayso marka hadda waa in lagu sii tababaraa tababarka hadda waa in la sii siiya haddaan la siin sidee hadha uqonaysaa 15 jir 16 jir markuu noqdo waxaa leedahay war cunugaan salaada tukan waay war cunugaan maara ula ah war cunugaan masaajidkii ma aada muxuu aadaa waa ma barin ma ku tababarana ya
waad ka waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay yani ka daalayaan xoogaha. maxaa dhacay ciyaalka habeenkii waxaa laga yaabaa inay soo jeedaan waxyaala malaha qaarkood, marka subaxdii u seexan uu hurdo culus yahay, waa ilmo hal mar oranaya waryaa ka kac, waryaa salaadan aadayna. dee 5 daqiiqo ka hor haddii aad tiraahdo salaadan aadayna isooba, waa definitely inaanu ku raaci karin, haddii kale adaa salaadii ku gafaysa. wuxuu u baahan yahay wakti hore ku noqnoqotid oo sariirtid, aabo ka kac, maasha allah, allah ku barakeeya, ka kac ya mandhow toos, salaadii ilaahay xus, ya rabbi ha ku barakeeya, ka kac oo aad maaragtay sasabto, oo aad madax usalaaxdo, oo aad u ducayso, oo aad tartiib usoo kiciso, ya oo maaragtay si tartiib oo naxariis leh, ya maaha qaylo iyo feer iyo laad maaha, ya oo ima kada o ima kada inaan udhexayna maya, tartiib ood kusoo noqoto, adiga intaad soo weysaysanaysa ama sunaysanaysid, haddana aad kusoo noqoto marka soo kac ina keen oo saas waayso weysaysto, wayse fiican loo lebiso, si ka bacdi ad ku kaxayso. sidaas ayaa la rabaa. ilaahay subxana wa tacala saas darteed uu sabirkaas iyo musaabaradaas amrayaa waalidka. wuxuu leeyahy wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, wastabir calayha, haddaad joogteey oo daa'im oo ku dul taagnow oo ku sabir. ya laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka, ha ka welwelin waxa kale, tan ka welwel, tan shaqadaan adiga qabo. wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. ilahay subxana wa tacala taqwadaas kugu siin khayr o dhan. ya ilahay subxaana wa tacaala marka waalidkana waxaa la rabaa inay isu kaalmaystaan, hooyooyinkuna ay faraan oo sidaas oo kale amraan, oo usii diyaariyaan aabbaha, oo ku kaalmeeyaan. oo haddee gabadhii ba iyadii maarata warbaani ba kahayn, oday goor mu kaca, salaatu fajr mau kaca, ilmihii ma kaceen, kan ma kaceen, may war kama hayeen, ya goormay soo kici, goor adduun lagu kala tegay iyadina soo kacdo. ilmahaas marka goormay salaadii baranayaan, goormay dareemayaan inay tahay arrin muhima oo diintooda iyo mustaqbalkooda arrin muhiim u ah, goormay dareemayaan. tarbiyada noocaasana waalidka ayaa laga rabaa, hooyada iyo aaba inay isu kaalmaystaan, bal inay gabadha iyo ninkeedu salaada fajr isu kaalmaystaan. oo gabdhaha qaar baa yani laga yaabo xataa inay kacaan, laakin ashtakooyin badan anoo yimaado mararka qaarkood. ninka yani waxaa ku leeay gabadha haddii aan kiciyo dhowr jeer uu igu xanaaqi o wuxuu dhihi maaragtay kama seexan kari miya, hawl baan leeyahay dhaaf, aniga ilaahay baa salaada igu leh, adigu iguma lehide, gabar yahay neefta ha ii keenin idhaaf buu leeyahay. tiri maya, neefta ha ii keenin oo waa iguma lehid iyo shaqo iguma lehid ma jirto. waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna zakata wayutiicuuna allaha warasuulah. raxima allahu imra'an qaamat min alleyli fasalat uma ayqadat zawjaha buu leeyay nabigu alayh salatu salaam. gabadhii kacday ugu duceeyey oo habeenkii tukatay, haddana ninkeeda kicisay, haddii uu diidana biya wajiga kaga sayrtay. ninkana sidoo kale raxima allahu imra'an qaama, nin kacay oo tukaday oo xaaskiisi kiciyey, haddii ay kici weydo biyaha wajiga kaga sayray. ya maanaa waa in shaqada laysla qabtaa, oo gabarina aanay ogolaanin ninkaan halkan uhurda. wax kale waa kula dirimaysaa, lakin salaadii kulama iyada ixtimaam ma siinayso. hadduu laakin alaabtii furniturkii soo geli waayo, guriga maxaan kuu sheegay fadhigii carabiga ahaa ama fadhigii orobiga ahaa keeni waayo, ama furniturkii bedeli waayo, fadhiga waxa weeye maalmo dhan ayaa maaragtay dagaal guriga ka ogaya, macraka ay ka taagan tahay, dagaalkii bariga dhexe ka taagan yahay, qam iyo qac iyo sawaariikhda isdhaafaysa iyo hadallada duulaya iyo furiinka iyo handadaada iyo waxa. laakin iska seexdo, iyadana iska seexato, ama dagaal ma jiro, dhibaatana ma jirto, kaanama waxba aanay dhicin. ya marka adduunyadaba waa loo xanaaqaya, diinta ilahay maxaa loogu xanaaqi waayo oo muhiimad loo siin waayey. waa in la isugu kaalmeeya khayrka, wanaagga la isugu kaalmeeya, ilmihii lagu ababiya, shacaa'irta ilahay la xoojiya. waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa lqulub.
gurigii baa barakoobaya, malaa'igtii baa soo gelaysa habeen iyo maalin, ducadii baa ilaahay ajiibaya, nuur iyo iftiin baa soo gelaya, ilaahay subxana wa tacaala barakada iyo risqii buu badinaya, caafimaad buu ilaahay siinaya. waxyaalaha uweyn shalay mar aan meel ka akrinayay niman research sameeyey waxay yidhahdeen rukuucda iyo sujuudda bay inagana ilaah rabbaaniya waa amar rabbaaniya oo maaragtay lacalakum tuflixuun buu leeyay ilahay subxana ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. waad liibaanaysaan addunya aakhiro. ilahay subxana wa tacaala khayr ha idin siiyo addunya aakhiraba. ilaahay subxaanahu watacaala umuurteena ha yasiro, toobadana allah naga aqbalo, duriyaddeena iyo guryaheena allah barakeeyo, dumarkeena iyo carruurteena allah barakeeyo. ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteedba toobada allah naga aqbalo, khayrka allah nagu kulmiyo, cadaabkiisa allah naga hayo. ilaahay subxaana watacaala jannadiisana ha noo furo, albaabadeeda allah noo furo. ilaahay subxaanahu watacaala fitnada adduunka iyo tan aakhiraba allah naga hayo. ilahay ذuriyad صاaلحa nagu irزaaqo. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم فرج هم المؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن إيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. إلهي سبحانه وتعالى dalkeeni dadkeennina abaaraha allah ka dulqaado, dhibaatooyinka allah ka dulqaado, cadaabka allah ka dulqaado, ilaahay ciqaabka ha naga dulqaado, toobada allah naga aqbalo, raxmadda iyo roobka allah noo furo. ilaahay subxaanahu watacaala ummadda soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo abaaraha iyo cudurradaba allah ka dulqaado, dhibaatooyinka allah ka dulqaado, qulubtoodana allah isu soo jeedo, raxmadiisa allah u furo, naxariistiisa allah u furo, roobabka allah u furo, dhulkooda barwaaqa allah uga dhigo, xoolaha iyo maalka iyo naftaba allah u badbaadiyo. ilaahay subxana watacaala dhulkeenana barwaaqa allah nooga dhigo. ilaahay subxana watacaala noga nabadana allah nagu celiyo. duriyaddeena allah xifdiyo. ilahay duriyadda muslimiinta o dhan ba allah xifdiyo. dalalka muslimiinta o dhan barwaaqa allah ka dhigo. dhibaatooyinka allah ka dulqaado, nabadgelya la-aantana allah ka dulqaado. madaxdooda allah u islaaxiyo, madaxda allah islaaxiyo. ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. ummadda inay naxariis u noqdaan allah ha waafajiyo. shareecada islaamka inay ku xukumaan oo ku hogaamiyaanna allah waafajiyo. ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ummadahooda iyo dadkooda iyo racyadooda u naxariistana allah ka dhigo. tawfiiqdana allah waafajiyo. khayrka ummadana allah waafajiyo. cadaaladda iyo xaqana allah waafajiyo. ilaahay subxana watacaala dhammaanteenba khayrka allah nagu kulmiyo. ilaahay subxaanahu watacaala albaabadiisa khayrka allah noo furo, albaabada sharkana allah naga xiro. dadka xanuunsan allah caafiyo. kuwa dhiban dhibka allah ka dulqaado, kuwa daymaysan deynta allah ka dulqaado, kuwa kurbaysan kurbada allah ka dulqaado. dhammaanteenba khayrka allah nagu kulmiyo. walaalaha masjid inay u sacyinayaan magaaladiina waan maqalnay, allah idin yasiro, umuurta allah idin yasiro, kelimadiina allah midayo, jamaciina allah midayo, qulubtiina allah midayo, xooggiina allah midayo. ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda iyo khayrkana allah idin waafajiyo. qof walba waxa uu jecel yahay khayrka niyadiisa ku jira, rag iyo dumarba allah siiyo. waxa niyadiisa ku jira khayrka allah siiyo. dhalinyarada iyo gabdhaha allah noo xifdiyo. xijaabka iyo xishoodka allah waafajiyo. dhalinyaradana iimaanka qalbigooda allah ku sharaxo. xumaanta allaha nabacaysiiyo. wanaaga iyo daacada ilaahayna allah jeclaysiiyo. waalidiintoodna baari allah uga dhigo. aamiin. wasala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. majliskana waxaan ku khatimanaynaa insha allah arrimihii abaaraha oo iyadana maalmaha socday. insha allahu tacaala waxaa ila socda walaalahan masjid quba iyo maaragtay xasan barre iyo ninka la yidhaahdo sheekh cabdirasaaq oo dhinacayga jooga. maantana meelo kale aan soo marnay iyo maalmahaanba. insha allah wixii dee dadka ducadana waynu u ducaynaynaa walaalahan soomaaliya. wixii aynu sadaqayn karnana walaalayaal waa inaynu bixinaa. qofkii ku bixinaya kaashka mashiinkii waa yaallaa, kaarka qofkii ku bixinaya, qofkii kaash u bixin karaa. insha allahu tacaala si deg deg ayay u gaaraysaa biidn illahi tabaaraka watacaala, gacan aamina insha allahu tacaala oo dadka gaarsiisa lagu wareejinaya. marka qofkii kaarka hayana 100, 200, 500 wuxuu hayo 50, 20 kaarka waa marin karaa insha allahu tacaala. qofkii kaashu bixinayana kaashu u bixin karaa. qofkii isqorayo gadaalka keenayo walaalaha masjidka u keenaya, kadibna iyagu ay maaragtay insha allah lasoo socodsiin doonaan masjidkana, idinkuna qofkaas waa u dhiibi doonaan insha allahu tacaala. marka khayrkaas ha laga qayb qaato, hana loo degdego. baaraka allahu fiikum. insha allahu tacaala majliskeena taasaan kusoo khatimaynaa, kadibna ducaysanayna. waxaan leeyahay 100 euro iyo 10 qofood insha allahu tacaala. min boqol dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee haraadan ku waraabiya
oo cuntadooda iyo baadkooda ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo yowma alqiyaama ilaahay subxaanahu watacaala xoodka nebigiisa ka waraabiyo yaa bixiyey boqolka maasha allah maasha allah maasha allah 150 weye walaalkan waa qoyskiisa kontonkaana gabadha soo dhiibtay 200 oo kaasha weye allah ku barakeeyo adigii qoyskaaga allah barakeeyo gabadhan allah ku barakeeyo reerkan allah ku barakeeyo waayo baaraka allahu fiikum boqolka yaa maasha allah yaa qaatay oo kaleeto oo kheyrkaa qaatay ama kaash ama bitaaqada ama kaarhka ku bixiya wixii aad awoodaan boqolka kontonka 20ka 10ka allah idin barakeeyo khayr allah idin siiyo dadka soomaaliyeed dad isu gargaara almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdu bacdan ya hal isu gargaaro dadka naxariistaha ayaa ilaahay subxaana watacaala iyagana u naxariistaa الراحمون يرحمهم الرحمن إلهي سبحانه وتعالى هيدين حريستو إلهي سبحانه وتعالى وإذا كان ولا كان خير الله سيو وأنتم كسيو ركارك كبحيي خير الله سيو صدقة مقبولة الله وقدقه آمين ودع واحد خير بدل الله ودع فيه صدقة جارية الله وقدقه صدقة مقبولة الله وقدقه بدل خير قبال الله وقبدله إلهي أبدكه وبركيه عرورت الله وبركيه ما شاء الله ولا كان كنتم كيس كاشوا خير الله وجزيه صدقة مقبولة الله وقدقه هو خير كوجك الله كدقه ولا كان كارك كبحيي إلهي خير وجزيه صدقة مقبولة الله وقدقه هو خير كوجك الله كدقه إلهي ذلك مسلمين تانا فرج خير قبل الله وفره صدقة مقبولة الله وقدقه وحكى خير بدن الله كون دافيه وكنتم كيسي ولا كان كاشوي صدقة مقبولة الله وقدقه وحكى خير بدن الله ودافيه صدقة جارية الله وقدقه هو خير كوجك إلهي سبحانه وتعالى قدقه جزاكم الله كل خير ما شاء الله dad badan baa safar kusoo jira soo gala insha allahu tacaala kaarka ku bixiya ilaahay khayra ku siiyo walaalkay sadaqa maqbuul allah kaaga dhigo ma sha allah walaalkan khayrkiisa allah badiyo sadaqa jaariya allah uga dhigo kontonkiisa kaar buu ku bixiyey ninkan dhalinyarada ah ma sha allah wiilkan dhalinyarada ah 100 buu bixiyey ilaahay khayr ha siiyo aamin udhah ilaahay subxaanahu watacaala wiil khayr qaba allah ka dhigo sadaqa jaariya allah uga dhigo walaalkeen khayr allah siiyo lacagtan 70 euro way khayr allah ugu jisiyo sadaqa maqbuul allah uga dhigo bedel khayr qaba allah ugu bedelo إلهي وحكى خير بدن هسيو صدقة جارية الله قدقه هو خيركم ودقدق الله قدقه بارك الله فيكم جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم الله يدن بركيه وددال خيرك إن شاء الله تعالى الله يدن بركيه ما شاء الله gabdhaha khayrka waxaad tirahdaan ha ka qadinina gabdhuhu khayrka waa u degdegaan had iyo jeer maasha allah dadka ugu dheereeya weeye isku soo dara soo dira mashiinkana waa loo geynayaa waa loo keenayaa si ay kaarka u mariyaan allah barakeeyo ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo gabdhaha walaalaheena dhinaca dumarka ku jira soo bixiya khayrka iyo sadaqada aada u bixinaysaan walaalihiin ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idin siiyo